taliyaha guud ee ciidamada booliska ee Soomaaliland sarreeya gaas cabdillaahi fadal iimaan ay ugu helinayeen ku xigeenkiisa iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ammaanka oo maanta shir jaraad ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu faahfaahin dheeraad ka bixiyay shil baabuur oo maalintii shalay ka dhacay xaafadda State House ee degmada Ibrahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa kadib markay isku dhaceen laba baabuur oo kala habas iyo isku rago halkaasna uu ku geeriyooday mid ka mid ah ardaydiisana baskaasi waxaa shil baabuur oo soobay dhimasho hal qof oo arday ah uu ka dhacay laamiga xaafadda State House ka dhaxmarta kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo kala ahaa baabuur mini bus ah afriis State kuna farbaqorsadariyashan wadana eedaysan Cabdinaasir Cabdillaahi Maxamuud kaas oo siday arday ka soo rooxday iskuulkoodii iskuulka lagu magacaabo iskuulka Young Muslim ayuu siday baabuurka minibaskii waxaa isku dhaceen baabuur Nissan UB iska rogo Soomaaliland 93,405 laga leeyahay shirkadda Kibis wadana eedaysan Xuseen Abiib Jaamac waxaa shilkaas ku geeriyooday marxuum maxamed farxaan maxamed 13 jir ah ina safiix xuseen taasoo ka mid ahaa ardaydii iskuulka ka timid waxaa meydka marxuumka la dhigay isbitaalka guud ee hargeysa labadii baabuur iyo eedaysanayaashii ciidanka booliska ayaa gacanta ku haya waana xidhiyihiin sharcigaana la marin doonaa waxaan halkan tacsi uga dirayaa waalidkii eheladii uu ka baxay ardaygaasi waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo taliyaha guud ee ciidamada booliska ee Soomaaliland ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dib eegis ay ku sameyn doonaan xirfadooda aqooneed iyo mas-uuliyadooda darawalada gaadiidka basaaska ee u adeega dugsiyada kala duwan ee dalka ku yaala waxaa ciidanka booliska oo kaashanaya hay'adaha ku shaqada ay dib eegis iyo baaris iyo hubin ay ku sameyn doonaan darawalinta gaadiidka ardayda iskuulada qaada iskuulada dalka kala duwan nooca doonaan bahaadaane waxaa lagu sameynayaa hubin xirfadooda aqooneed ee wadista gaadiidka dib u eegis buuxda ayaana lagu sameynayaa mas-uuliyadooda waayo waxaa hadda jeer ciidanka qaybta nabadgelyada uu dooyay ay subax horaha gobollo kala duwan oo caasimada ugu sii badnaatay iyo gobollada laga sameeyo ay had iyo goor tallaabo sharci ka qaadaan niman ardayda wada oo speed high speed ku socda ama xawaare dheeraada waxa kale oo imaan doonta anagoo la kaashanayna hay'adda ay qusayso arrintaasi in xaaladda gaadiidka lagu qaadayo ardayda lagu sameyn doono check up condition iyo tayadooda sidoo dhigayo qodobka 74 ee xeerka nabadgelyada wadooyinka waxaa kale oo arrintan aan mas-uuliyad ka saarantay maamulayaasha iskuulada madrasadaha noocay doonaan iskuuladu ha ahaadaan hadday breefad yihiin hadday kuwa qaranku leeyahay yihiin waxaa ka saaran inay gaadiidka ardayda guraya ay xaaladooda hubiyaan darawalka hubiyaan mas-uuliyadiisa eegaan dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay afyeenka ciidamada booliiska ee Soomaaliland ahna taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka gaashaan la sare Faisal Xiis oo isaguna ka tibaax bixiyay dil habeenimadii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa isagoona sheegay in falkaasi eedaysanihii lala xidhiidhin iyo ciidamada ammaanku ay gacanta ku hayaan goola socda istaadiyo barki habeenow waxaa toona lagu dilay allahu naxariistee marxuum loo dhib jiray naasir faarax cawl waxaa dilkaasi geystay gacan ku dhigle mukhtaar koosaar adan ciidanka booliisku gacanta ay ku soo dhigeen ninkaa iyo toolid wax ku dilaba wuxuu leeyahay kiiskiisa waa la baaraya waxaana si degdeg lagu gudbin doonaa hadii la yaabo maxkamadda iyo xabaalinta wadoola intaa kabacdi waxaan umadda u sheegnaa in ciidanka booliisku had iyo jeer ay heegan yihiin hadii habeen u soo jeedaan se u sugu lahayn nabadgelyo gudaha Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fantastic Ariel TV Hargeysa.